ma'tamka waxaa la yidhaha dadka markay dhintaan xoolaha la qalo, sharcigu waaba reebay. xadiidka nebigana sala allahu calayhi wasalam, xadiidkii waxaan ujeedaa wuxuu ahaa xadiidkii rasuulka sal allahu wasalam sunanka ku jiray, wuxuu ahaa isnacuu liaali jacfarin acaaman, reer jacfar cunto u sameeya, fainahu qad ataahu maa yushghiluhum, wax mashquuliya u yimidi. dadka laga dhintay marka ayagaa wax la soo cuntada loo kariyaa oo loo keenaa ayaga in laga cuno ma ah, soo ma garanin. jariir ibnu cabdillaahi albajalina waxa uu yidhi kunnaa nacuddu alijtimaaca cinda ahli lmayiti wa sancata alacaami min anniyaaxati, dadka laga dhintay in lagu soo ururo iyo cunto la sameeyo, oo cunto markaa meeshaa lagu sameeyo lagu soo ururo, waxaanu arki jirnay, ku tirin jirnay, niyaaxadan ku tirin jirnay, uu yidhi waagii nebiga sal allahu calayhi wasalam. dabcan waagii nebigu u jeedaa, saxaabigu hadduu yidhaha saanaan annagu ku tirin jirnay niyaaxana, marka kabaa'irtay ka mid tahay goormay sadaqa noqotay niyaaxadu, niyaaxa min alkabaa'iri bay ka mid tahay. annaayaxatu idaa lam tatub, haweeneyda naayaxada haddaynan towbad keenin, waxaa loo labisaa sirbaalun min qatiraan wa dircun min jarab, yucadabu lmayitu bimaa niixa lahu, meydka waa la cadaabayaa intii loo niyaaxooday. niyaaxadu marnaba ma bannaana, iyadu kabaa'irtay ka mid tahay. dadkii marka fiiri sida diinta haddii qalad laga fahmo meesha xun siday dadka u aadaayaan, wixii sharcigu niyaaxada u yaqaanay oo kabaa'irta ka mid ahayd baa magac sadaqa loo sameynaya. meydkan sadaqo u bixinaynaa, sadaqadii yaa diidayaa lagu leeyahay. sadaqada maad waqtiyaalka kale baxsatid adaad rabta, laakiin xoolaha la qalaayo isu imaatinka ama cuntada xataa, yaan xoolo la qalin, cuntada la sameynaa, isu imaatinka laysu imaanayo guriga, yacni ahlulmeyidka agtooda laysugu imaanayo, saxaabadu niyaaxa waayay leeyihiin. kutubta fiqigana madhabka shaaficiyadana muqniga oo kale, muqni lmuxtaajku waxa uu leeyahay, wuxuu ku tirinaa min albidac, bidcooyinka waa bidco uu leeyahay, weliba madmuume oo xun. kutubtii fiqigiina waxaa ku taalla inay bidca tahay, sadaqa say bidca u noqonaya, marka sadaqa maaha waxaan marka dadka gabalba markaas yidhaahdo xadiidkaana tusaayo, xadiidkan ma tusaayo, xadiidku wuxuu leeyahay uma aqiimuu xawla qabrihi qadra maa tunxaru jazuurun, xoolo qala ma dhihin camru bnu lcaas, ee wuxuu yidhi intii neef geela laga qalay hilibkiisa laga qaybiyey qadarka intaa la eg jooga qabriga, waa intaas waxaa laga qaadan karaa. waxay tahay xoogaa in marka meydka la aaso wax yar in lala joogo aa laga qaadanaa bas. xadiid kale ay keenaan abuu daawuud ku jiro oo kitaabulbuyuuc awaaishiisa, oo nebiga sal allahu calayhi wasalam janaaza uu ka qayb galay, meydaa la duugaayey, markaasuu wuxuu dhahay awsicuu qabrigii, acmiquu yani hoos u qoda, waasiciya qabriga. markii meydkii la duugay faataahu, xadiidka abuu daawuud waxa waaye faataahu daaci imra'atin, faataahu daaci imra'atin, abuu daawuud xadiidkiisu waa kaas, waxaa u yimid nebiga naag nin ay markaas soo dirsatay oo nebiga iigu yeer ay tiri naag daaci imra'atin. kutubtii dambe qaar ka mida mishkaatu lmasaabiixa baa waxaa ku dhacday oo ayagu aan ahayn de usuusha aan ka mid ahayn, abuu daawuuda usuusha ka mid ah, ayaa wuxuu qoray faataahu, waxaa ku qoran faataahu daaci imra'atihi, daaci imra'atihi. markaasaa shuraaxda yacni ragga tacliiqiya qaarkood baa waxay dhaheen ey imra'ati lmayit, ninkii dhintay xaaskiisa laga wadaa, damiirku uu meydka u celiyey. kabacdi marka maxay ugu yeertay cunto, waa bannaan tahay, waaka nebigaaba tacsida loogu yeeray cuntada tacsida. marka xadiidkaasa faataahu daaci imra'atin waaye ma ahaana imra'atihi khalad waaye. mishkaatu lmasaabiixuna kitaabka asalka u ah axaadiidta isaga wuxuu warinaa axaadiidtii kutubu sita iyo musnadka iyo wuxuu ku jiray iyo waxyaabahaasuu warinaa isaga,
hadii marka xadiidka oo imraatihi oo dhigo soomaa in laga fiiriyo kitaabada xadiidka asalka oo ah kitaabada asalka oo ah kuma taalo damirka kuma jiro hada riyadu saalixiin kaan hadaan ku aragna kelmad gadaal uu naga dhaho midalan rawahu abu daawud oo abu daawud kelmadaas laga waayay midalan waa laga waayay waa la dhigi karaa soomaa iskaal loo marka daa imraatihi ma soo aroorin baa xadiidka halkan iyo musnadka iyo meelo uu ku yaallaa kale kulluhu damiirkaas kuma jiro marka marka hore damiirka meydka loo celiyey horta ha la suga banka ha la suga marka waana been abuur in la yidhaah nebigu shay uu reebay ayaa haddana nebiga tacsi cunay in la yidhaahdo dadka qaar indhaadaygooda meeshaas uu gaaray waxyaabaha marka maaatimta in laga fogaado waayo waana bidac qabiixa ah madmuuma foolxun waayo sadaqana sidaa ku noqon mayso sadaqadu waa bannaan tahay kan laakiin sadaqa ma ayib fuqahadeennana waxay ku sheegaan kitaabuljanaa'is kitaabada axkaamta axaadiistuna kuwaas aan sheegay oo min anniyaaxati baa lagu tirin jiray ha laga fogaado marka ee shayga xaqiiqadiisu ma ka zuulaya haddaad magac u bixiso magaca ka bedasho sidiisu unbau ahaana haddii khamri magac kale loo bixiyo saas may xalaal ku noqonayaan